الله الرحمن الرحيم. مقعي وحر الله شكرا أحمد نور. إيش أبا ضيبا لها قلوين بدنا كري وقشرين مركا خسارة ما أنت هالكا كدع إلا مكوري كرا ما قرتي أما ويل هالنقطة أما خضرات هالنقطة أما دم كيهود إلك هالنقطة إيه مركا وحوين عن تبايدين ويكوبا باضي ربنا كري وقشرين كلنا كري وقشرين مركا وحوين دولة وحن قعد سنينا أفر سنة قهر ما ندعواني ورا قضاء قرني أوليها إنا مركا إسلامي ويكوب لمطي waxay ilaadaan anaga waxa nala ma yiraahdo marka dawladda sharafta la waxaan ku codsanaynaa in anaga haanta nalaga qaado taasan idin ku codsanaynaa hantida yadiina way ku baabaday dhibkan haysana waad arkaysiin maanta jigjiga dadka ku ganacsanayda inta tiraantii dhana hadalkood bada laba weela ah iyo saddex qudradley ah cabdiraxan cabdi dheere isaguna oo mudheyd ahaa kulli xabashidi kulli way wada baabeen bakhaar weyn oo sii jeedo xaggaa hilibnaa u sii jeeda oo raashina oo meel farta la saaro aan lahayn wuu baabaa isaguna marka waxa way rabadaankiina dadku waa u diyaar garoobeen marka dhibaatada lama koobi karo marka dawladda sharafta leh waxaan ku codsanaynaa inay wax nala qabtaan oo haanta waxay nagala qabtaan waxa weeyaan meeshan waxaa ka dhacay khasaare la xaadle waxa weeye waxa la sababtay waa haantan haantan cidda looma xog ogaalsana anu 15 sano yaa ku hoos xoogsadaa oo maxaa kale ku shaqaystaa waxa weeyaan markaas maalintii laba jeer ama saddex jeer bay qarxdaa nimanka waa loo yeedha waxoogaa bay saa yidhaahdiin way iskaga tagaan iyaga xitaa sii socda ayaa sii qarxaysaa waxa weeyaan naf maxay ahayday maanta naf kuma goyn laakiin hantidii shacabka ayaa ku baabaaday kumayaalbaa ku hoos xoogsada dad masaakiinaa ku hoos xoogsada dawladda sharafta waxaan ka codsanaynaa haantaa si degdega inay nooga qaado hantidii ku gubataynaa dawladda saaran tahay hanti ala koobi kale baa kuugtay todoba heerood hantidii taalay ayaa ku baabaaday dadkii hor fadhiyay iyo intii ku wada xoogsanaysay saasay wada baabaaday marka waxa weeyaan qoraa mahmaraydku way dhagacadaygeen way dhagacadaygeen boqolka boqolba dhagacadaygeen waxa weeyaan dhiban haanta ahayna oo hantida iyagu ka baabiisayna ma jirto si degdeg aan uga qaado